Maamulka magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa amaro kasoo saaray dhulalka lagu kala wareegsanayo gudaha maamulkaasi gaar ahaan magaalada dhuusamareeb. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada degmada dhuusamareeb ayaa lagu faray dhammaan dadka kala wareejiya waraaqadaha dhulalka lagu kala iibsado inay faraha kala baxaan isla markaana aysan wax shaqo ah ku lahayn cidii lagu qabtaana oo maamulka ku sheegay inay tahay mid ka shaqeynaysa xasiloona darada qaybo ka mid ah magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug. Ujeeddo amar kasoo baxay xafiiska maamulka kadib markii uu maamulku arkay isqabqabsi iyo isdil ka yimid dadka isku haysta lahaanshiyaha dhulka una kala gatay si suuq madow ah dhulkaas ama iska dhagax dhigtay. Kadib markii uu maamulku ogaaday dad si aan sharci ahayn oo suuq madow ah warqado been abuur ah ugu kala qoraya bulshada, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 27/7/2021, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadka sida sharci darrada ah wax ugu kala iibiya suuqa madow in ay ka digtoonaadaan arrintaas, hantidoodana aysan iska gelin dhul aysan hubin ama aan warqad ka haysan xafiiska amniga maamulka caasimadda dhuusamareeb. Sidaa awgeed, waxaa maamulku bulshada ku wargelinayaa in ay jiraan nootaayooyin sharci ah, maamulkuna og yahay ciddii doonaysa inay hanti ama dhul kala wareegsatana ay iyagu soo marto. Sidoo kale, waxaa la farayaa laamaha amniga caasimadda in ay soo qabtaan cid kasta oo si aan sharci ahayn bulshada warqado been abuur ah ugu kala qorta. FG dhammaan nootaayooyinka ka howlgala caasimadda Galmudug ee dhuusamareeb waxaa lagu wargelinayaa inaysan kala wareejin dhul aan ka wadan warqad xafiiska amniga maamulka caasimadda dhuusamareeb. Sida guud, dadka oo degan dhulka danta guud ama haysta waxaa lagu wargelinayaa dhulka danta guud oo dowladdu leedahay inaan la gadan karin, la dhisan karin, la deganaan karin. Marka waxaan codsanaynaa insha allah bilkariim dadka arintaas ku mashquulsan inay ka waantoobaan, iska dhaafaan, hantidoodana aysan iska gelin. Haddaan tilmaamo marka soonaha qadar jaarati dhulka iyo madaxtooyada u dhexeeya, dhinaca kale oo laamiga kale dhulka ka xiga oo madaxtooyada geesaheeda ku yaalla, dhulkaas waa dhul dan guud ah, cid aan dowladda ahaynu ma isticmaali karto. Waxaan rabnaa in laga leexdo oo aan la gadan oo laga digtoonaado. Cumar Guux, warbaahinta City.